marka annagu awal baahin maamulka goboleed awal iska tabardar inuu kala fudishay isla markiiba waxaan dhex galay mataqaana cudurka marka ka wuxuu keenay mataqaana hawli ku socodan hakim guud inuu ku sameeyo xagga amnigiisi mataqaana xagga caafimaadki xagga dhaqaalihi waxyaalaha jeermiska iyo qashinka iyo waxyaalaha sololuhu ka kaco baa naloo sheegay inaan dadku isku dhowaan qofkii hadda laga dareemo dadka ka fogaado baa naloo sheegay.